magaciisu waa maxamed yuusuf bakayle waxa uu ku dhashay magaalada ceyrigaabo gaar ahaan xaafadda dayac sanadii 1994 hablaha tiktok isticmaalaya faraha badan qaarba wax bay caan ku yihiin qaarba quraan soo gudbiya qaarba heeso qaarba talentiga haddii lagu oran lahaa xulasho ka samee bal inaan teeds oran lahayd wallahi waa taadiyo waad ya waxaan soo lahaa sundu saacid aan tiktok ma isticmaasha tiktok waan isticmaalaa tiktok waan leeyahay waxaa jirta dhalinyaro badan oo tiktok isticmaasha weliba siyaabo kala duwan oo isticmaasha inta badan dee lagaaga warrami maayo waad garanaysaa dhalinyarta tiktok isticmaasha haddii lagu odhan lahaa xulo xulo gabar ka xulo hablaha ku jira ma ka xulan lahay horta su-aasha haddii aan ka jawaabo xulashada inaad maskaxda siirjin yar dilay noqonaysaa sikinaa fara badnayn maskaxda markaan sidaa u wareejiyo soo tiktok risko keliya maaha hablaha tiktok isticmaalaya faraha badan qaarba waxbay caan ku yihiin qaarbaa quraan soo gudbiya qaarbaa heeso qaarbaa talentiga haddii lagu odhan lahaa xulasho ka samee bal inaan teeds oran lahayd wallahi waa taadiyo waad ya waxaan soo oran lahaa sundu saacid sundu saacid inaa reer mudug ah xoogaa gobol yaro iska adadagna kasoo jeeda mudug la yidhaahdo tiktokgana dee aan intaan ka arkay feedback aan feedbackgeed uu yahay in dadku marku tiktok isticmaali waa kala garanaysa waa kala yar uga yar kala duwanya magaraansa markay xulashada xagga tiktoka noqoto dee badweynta media inaad tiraahday ahaan lahayd laakiin tiktoka dadku koobta sundus baan xulan lahaa sundus inta badan maxay soo gudbisaa waxu go'aanba male waxaan arkaa iyadoo dhaantay inaysaan mararkaa mar iyadoo heesaysaan arkaa marba sintis waayahay haddii maanta aan ku odhan lahaa fiisan ku keenayaad ku dalxiis tagto waddankeed odhan lahayd fiisaheeda maanta igu dhufo kanadaan tegi lahaa waayahay ma nolol mise dalxiis hasa dalxiis laftigiisan ku dhex baasan lahaye hadday nololtayna ka wanaagsanaan lahayd bade waayahay oo kanada waxa weeye markaad laga eego dhanka nolosha dhanka horumarka waayo marka waxaad eegaysaa dadka qurbaha jira dadka maqan dadka duyo caalamka ku nool dee iyo sida ay magaranaysaa u faakahaysanayaan kanada eesh calaa waddan waa waddan wanaagsan weeye marka waxa weeye jacaylkaygaad ka hadashay oo marka waynaan jacaylkayga ka hadla magaraansa kanada weliba kanada magaalada toronto la yidhaahdo xaafadda street laban oo ninaan saaxibanahay degay iga sheekay nimcada taanla waayahay taasaan ku noolaan lahay nimxada bal wax nooga taaba anaga laftayda waxa laga yaaba inay aniga iyo daawadayaashaba intay qalbigayga qaadato inaanu anaguna maxaaba nidhaahno xaafadaasan ku noolaan lahayn dameheyn nimcada haddii aan dadka o dhan u sheego maxaan isleeyay qarso oo keliga un hadhowaad heshidee laakiin qof weliba og yahay imika dadku way jecelyihiin soomaaha marka majoritiga laga eego in xaggaa la aado weliba marka dadka in laga eego noloshaana sababaysa dee marka waxa weeye nimcadaas aniga laga sheekeeyey weli anigii baan gaadhin waxaana gaadhina ma faahfaahin karo dee markaan anugu qabto ayaan waraysi dambe ku sheegaya dadka iskaga sheegaya waan khabaysanayaaba tir waxayga dehaayo waxa weeye wax dhacdaba inay kala kacdaa dhici kartaa riyooyinka qaar haddii laga sii sheego.